wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay shirka hanaanka wada shaqeynta banka adduunka dawladda Soomaaliya ayaa joojisay qorista dhoofinta shaqaalaha xogsatada Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay Sheikh Cabdiqaadir Jeelaani oo ka mid ahaa culimada Islaamka dawladda Soomaaliya Serbia ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhaqaale abuurka madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Garaash ayaa shirku doomiyay shirka golaha maamulkaasi wafdi ka socda taliska Mareykanka ee Africom ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud maamulka Jubaland ayaa dil toogasho ah ku fuliyay askari dil hore u geystay galmudug ayaa sheegtay in saddex kooxood ay dhibaato ku yihiin gobolka Mudug guud ahaan warkaas ka daawanaysan TV-ga wadaag oo nageynta